waxaa si weyn loo soo dhaweeyay go'aanka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, kaas oo galabta ay ku gaareen in ay ka noqdeen go'aan 2017-kii ururka ONLF dowladda Soomaaliya ay u aqoonsatay urur argagixisanimo. Madaxweyneyaal horay xilal uga soo qabtay dalka, siyaasiyiin, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa arrinkaasi soo dhaweeyay iyagoona siyaabo kala duwan uga hadlay in ONLF horay loogu aqoonsaday urur argagixisanimo, balse xukuumadda uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble arrinkaasi ay ka noqotay wasiirro ka mid ahna galabtay ay sheegeen in raalligelin ay ka bixinayaan arrinkaasi. Mas-uuliyiintii ka hadlay waxaa qayb ka ahaa madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay in ONLF argagixisanimo lagu sumadeeyo waxa ay muujinaysay madaxbannaani la'aanta siyaasadeenna arrimaha dibadda muddooyinkan dambe. Kalaabashada maanta ee go'aankaasi guracnaa waxa uu Soomaaliya ku soo celinayaa waddadii toosneed ee diblomaasiyadda dhexdhexaadka ah. Waxaan bogaadinayaa Ra'iisul Wasaaraha iyo golihiisa wasiirada ayuu hadalkiisa sii raaciyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isna bartiisa waxa uu ku qoray, waxaan bogaadinayaa soona dhaweynayaa go'aanka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay uga laabteen qaraarkii 2017 ee ururka ONLF xukuumaddaasi ay ugu aqoonsatay urur argagixisanimo laguna dhiibay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Waa go'aan taariikhi ah oo hoosta ka xariiqaya qarannimada iyo sidoo kaleete sharafka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kaleete ka hadlay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur khudbad 4 daqiiqo soconaysa ayuu arrinkan uga hadlay. Sidoo kalena qoraal kooban oo uu bartiisa soo dhigay waxa uu ku sheegay, waxaan uga mahadcelinayaa Ra'iisul Wasaare Roble iyo golaha xukuumaddiisa go'aankii ay maantay ummadda Soomaaliyeed kaga daweeyeen daqar ceebeedkii loogana laabtay gobaadfalkii lagula kacay halgamaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax iyo sidoo kale ururkii uu ka tirsanaa ee jabhadda wadaniga xoreynta ogaadeenaya ayuu hadalkiisa sii raaciyay isna musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaa sidoo kaleete hadalkan si weyn uga hadlay Dhitoreyso Maryan Qaasim oo horay u ahayd wasiirka horumarinta aadanaha iyo sidoo kale adeega dadweynaha ee Soomaaliya. Waxa ay sidoo kaleete ka soo horjeesatay in Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax lagu wareejiyo Itoobiya. Qoraal ay soo dhigtay baggeeda Twitter-ka ayay ku tiri, alxamdulillah, mahad oo dhan Allaah bay u sugnaatay oo igu sugay xaqa. Waan ku faraxsanahay in aan si cad u diiday go'aankii ceebeed oo muwaadin Soomaaliyeed loogu dhiibay TPLF-ta, ONLF-na lagu tilmaamay argagixisanimo. Hambal iyo mudan, Ra'iisul Wasaare go'aan gobonnimo leh oo geesinimo leh baad qaadatay, ayay sii raacisay Dhitoreyso Maryan Qaasim. Dhanka kale, waxaa go'aanka maanta golaha wasiirada ay gaareen isna ka hadlay Senator Abshir Bukhari oo 4 sano ee madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday uu talada hayay ka mid ahaa xildhibaanada aqalka sare. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook isna waxa uu ku sheegay, mahadcelin ballaaran iyo bogaadin ayaan u dirayaa xurmad leh Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo golihiisa wasiirada oo maanta baabi'iyey wax kama jiraanna ka dhigay go'aankii dhagarta ahaa ee 2017-kii hoggaankii nabad iyo nolol Maxamed Cabdillaahi Farmaajo iyo sidoo kale Xasan Cali Qeyre ay uu gacan geliyeen dowladda Itoobiya halgamaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, isla markaana ay ugu aqoonsadeen ururka gobonnimo u dirirka ahaa ee ONLF in uu noqdo mid argagixiso. Go'aankaas waxa uu ahaa godob ay ka galeen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, kuna galeen magaca ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu qoraalkiisa sii raaciyay Senator Abshir Bukhari, waa maalintii ay hoggaanka nabad iyo nolol si dhab ah ay u jabiyeen qabkii ummadda Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale si weyn uga hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustaf Maxamed Cagjar, waxa uuna soo dhaweeyay go'aankii looga noqday ee ONLF laga dhigay argagixisada iyo sidoo kaleete raalligelinta laga bixiyay falkii Qalbi Dhagax lagu dhiibay ee baalmarsanaa Soomaalinimada. War uu soo saaray ayuu ku sheegay in go'aanka golaha wasiirada uu yahay mid weyn oo dhaxalgal ah. Qoraal uu isna daabacay madaxweynaha dowlad deegaanka waxa uu ku sheegay, waxaan si weyn u soo dhaweynayaa go'aanka golaha fulinta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku biiriyeen go'aankii hore ee ururka ONLF loogana aqoonsaday in uu yahay urur argagixisanimo. Gacan cadowna lagu geliyay halgamaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Go'aankii hore ee 2017-kii waxa uu ahaa ficil argagax geliyay shacabkii dulmanaa ee deegaanka Soomaalida, xadgudubna ku ahaa dhaqanka dowladnimo, kan Soomaalinimo iyo sidoo kaleete kan Islaamnimo. Waxaa kale oo aan dhaleeceynayaa ficiladii la midka ahaa ee deegaano kale oo Soomaaliyeed
cadawgu ay ugu soo gacan geliyeen halgamaa Soomaaliyeed oo diidana tacadigii lagu hayay dadkooda. Waxaan rajaynayaa in taariikhda si madow ee urkutaalada leh xilligii ay dhacdayna aan dhaleecaynay cashir iyo cibro qaadasho u noqon doonto qof walba oo xadgudubkaasi sameeyey. Waxaan ugu baaqayaa in ay raali gelin buuxda ka bixiyaan, ayuu yiri madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagcar. Isxaaq Maalin, Goobjoog.